amniga magaalooyinka inta badan ka jira guud ahaan Soomaaliya ma ahayn kuwo la isku halleyn karo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markasta isbedel dhaco, waxaad dareemi kartaan ama ka hor isbedelka bilaha ugu dambeeya maamulka markaas jooga, xaaladda amniga siyaasadeed ay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ay lug ku yeelato amni guud iyo xasilooni guud ee Soomaaliya, amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho waxaa aasaas u ah laamaha amniga ee u xilsaaran ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo hawshii loo diray aan haynin. Xogtaas ayaa ka liftay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Shantii bilood ee tagtay intii lagu jiray xilalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dagaal fool ka fool ah lalama gelin kooxaha duulaanka ku ah gobonimada iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas ayaa sabab u ah soo noqoshada dilalka iyo qaraxyada ama weerarada ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Cabdicasiisow, markaan tusaale u soo qaadano weeraradii ugu dambeeyey, soo ma dhici karto in gacmo kale ay ku howlan yihiin falalkan amni darro? Waa Al-Shabaab ahayn? Shaki kuma jiro. Falal kasta oo lid ku ah amniga waxaa barbar socda kuwa siyaasadeed oo ay u dhacayaan isbedelkii 2 bilood ka hor ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in taliyayaashii ciidamada, kuwa guud iyo kuwa taliisyada, in ay ka seexdeen hawlihii dhinaca amniga ay u hayeen shacbiga Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu batay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho dilalka ay geysanayaan kooxo qurcad ah oo abaabulan, kuwaas oo geysanaya waxa loo yaqaano criminalita organizata, dambiye lasoo abaabulay oo xaafada laga soo abaabulay si waxyeelo loogu geysto shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u hayaa talo wanaagsan oo wax looga qaban karo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho xukuumadda federaalka ah Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dhibaatada ka jirta hadda magaalada Muqdisho, in ciyaarweerada oo keliya aysan sabab u ahayn ay qayb ka yihiin xubnaha kastan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa in gaadiidkii loogu talagalay in ay furmaha hore ee dalka ku jira xaalad dagaalama burcadameedka ka jira argagixisada ka jirta Soomaaliya in looga dhexarakoonayo dariiqyada magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa askar ka tirsan ciidamada qalabka sida oo aan loogu talagelin inay dhex joogaan magaalada Muqdisho oo ku safraya gaadiidka loo yaqaano bajaajka ama mootada labada lugood leh, gadaal saaran qorina haysta. Kuwaas waxay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida. Dadka qaar waxay wareysiga aan ka qaaday ii sheegeen baaritaankii aan u galay si aan wax u ogaado wax badan xaaladda khatarta ah ee ka jirta magaalada. In askar ka tirsan ciidamada ay hubkooda u diibaan koox dallaaliin ah oo gacanta u gelisa dadka rayidka ah ee bangadaha iyo midyaha ku hubaysan, qaarkoodna ay bistoolada wataan, marka ay soo dhacaan sidmarayaaubaahinta ugu aragteen ay soo dhacaan taleefanada la keeno suuq furan oo ku yaalla bartamaha magaalada Muqdisho, ruux habeenkii la qaato telefoonkiisa subaxii isagoo haddii uu ka badbaado kooxaha burcadda ah ee dhacaysa uu telefoonkiisa ka heli karaa goobo cayiman oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Anigu waxaan hawshaas ka dhigaa askari ay ku caddaato in hubkiisa lagu dhacay ama waxyeelo loogu geystay ruux rayid ah, in dowladdu ay la wareegto hubkii uu lahaa, isaga laga saaro ciidankii uu ka tirsanaa, maxkamada loo diro. Shaki kuma jiro. Waxaa jira ciidamo loo abuuray ama loo yaqaana ilaalada shacbiga oo sida la sheego xaafadaha magaalada Muqdisho ka howlgala, waxay qayb ka yihiin kuwa dhaca telefoonada dadka rayidka ah laga soo qaatay ee magaalada Muqdisho, iyagaa keena suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka laga heli karo ama ay ka furan yihiin suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, bakaaraha ama halka loo yaqaano xamar weyne.
markaan u gudubno ciyaal weerarada ayaad ka hadashay dhibaatooyinka ay geystaan. Waxaad tilmaantay in askarta ama si guud ciidamada ay qayb ka yihiin falalkaasi amni darro oo ay fududeeyaan. Sababtu maxay tahay keenaysa in xal loo heli waayo dhibaatooyinka ku soo noqday degmooyinka oo ciyaal weerarada ay geystaan? Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano degmada Kaaraan oo ka mid a degmooyinka ugu daran oo ciyaalkaasi ay aada ugu xoogan yihiin. Waxaan u kala qaadaynaa laba arrimood. Qaar ciidamada ka tirsan waxay ku howlan yihiin ama ciyaaraan waxa loo yaqaan NXB oo ab lagu ciyaaro, khamaarka lagu ciyaaro. Lacagta ay dowladdu siiso kahor waxay u isticmaalaa, kadib marka ay mushaarooyinka usoo dhacaan waxay u isticmaalaan ciyaarista waxa loo yaqaano khamaarka, halka kuwa boobka ku haya telefoonada dadkana dila haddii ay ka qaadi waayaan telefoonada oo inay bangada ku dilaan ama midii waxyeello ugu geystaan, iyaguna waxay isticmaalaan noocyo ka mid ah draska loo yaqaano tadolka iyo waxyaabo fara badan oo magaalada Muqdisho dadka aan arkay ay isticmaalaan, kuwaasoo iyagu laftirkooda qabta qayb ka ah amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo, dowladdu la weydo shuriga xuduudda dhaafay yaalla magaalada Muqdisho iyo calaqa xaafadaha lagu kariyo iyo daawooyinka laga iibsado farmashiyeyaasha ka furan magaalada Muqdisho, waxaa toddobaadyada soo socda ama bilaha soo socda ama sanadaha soo socda dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan dadka ay waxyeellada u geysatay isticmaalka daraagiska ee dalalka Afghanistan iyo dalalka dunyada ku yaalla oo kale. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo ciidamo gaar ah oo la dagaalama sidii looga hortagi lahaa dhacdooyinka aan soo sheegay dhammaantood. Ilo kala duwan waxay sheegayaan in ciyaal weerarada lagu soo xirxiray howlgallada markii la xiray kadib ay ka daba tagaan saraakiil ka tirsan dowladda. Arrintaasi ma jirtaa? Macquul ma noqon kartaa arrintaasi? Dad badan ay xaqiijinayaan. Intii aan hayeyntii hore wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, waxaad la socotaa howlgallo aan qayb ka ahaa oo ka dhacay degmada Kaaraan markii dadka rayidka ah ee ku dhaqan la waayey meel ay maraan. Howlgalladaas oo ay ka qayb galeen taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, General Maalin, iyo saraakiil fara badan oo qaarkood ay degan yihiin xaafadaha howlgallada aan ka sameynaynay, waxaan soo xirxirnay xubno ka tirsan ciidankii ilaalada u ahaa saraakiil aanan doonin galabta inaan shacbiga Soomaaliyeed magacyadooda la wadaago. Waxaan u digday mar aan la hadlayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, iyo dadka marka qof dan ah lasoo qabto ama la xiro qofka kadib yimaadana aan u sheegay isaga laftirkiisa in la xiri doono haddii uu ruux dambiile ah kasoo doono sharciga. Ruuxa dambiga isagoo gacanta kula jira soo qabtay wuxuu maray waxaa la martiinayaa sharciga, mana jirto ruux sharciga ka weyn. Dowladdu waa inay af cad kula hadashaa kuwa mas-uulka ka ah amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo kuwa dambi la-aanta ka dhigaya ka socdoonaya laamaha amniga. Waxaan qabaa iyaga laftirkooda in la xiro. Haddii ay saraakiil ahaan lahaayeen iyo haddii siyaasiyiin ahaan lahaayeen iyo haddii oday dhaqameed ay ahaan lahaayeen oo ruux dambiile ah isagoo dembi gacanta kula jira lasoo qabto kadib yimaada, sida aan horey u sheegay, ma jiro ruux ka sarreeya sharciga. Iyaga laftooda sharciga la marsiinaya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada, iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.